kilo cha selan haswa selanki waa selanka ugu dheeraa taas abaarta waxa la yiraahdo xooluhu ka joogsadaan xooluhu kaba joogsan biyo la'aan ba haysa 520 riig bay Soomaaliland samaysay salaaxli faramtu duruqsi inta u dhaxaysa hal riig oo gaar u dirana nana nooga soo dhaamin ma jiro socdaan laba habeen iyo saddex dharaarood qaatay oo aanu ku marnay deegaanada galbeedka iyo hawdka gobolka Daadmare telefishinka CBA oo qalab qaatay soo gudbinta xogta dhibaatada biyo la'aanta ka jirta deegaanadaasi ayaa safar ka bilaabay tuulooyinka Daba Gumbur xidhxidh gatiitalay aqaloocato galoolay xaaxay mureec bali caraale kalabeyd cabdidheere xayndaale ismaaciil deeriye dabagoryaale iyo degmada harasheekh dhammaan bulshada deegaanadaasi waxa ay farta wadnaha ku hayaan biyo la'aan baahsan oo soo food saartay nolosha bini'aadamka iyo xoolaha bulshada deegaanadaasi ayaa si isku mid ah uga deeriyay xaaladda ay ku sugan yihiin waqtigan oo ay ugu daran tahay biyo la'aan waxaanay sheegeen in biyo la'aanta ay u dheertahay qaaliyowga biyuhu lagaga iibinayo waa hadiiba ay helaane bulshada deegaanadaasi ayaa si isku mid ah uga deeriyay xaaladda ay ku sugan yihiin waqtigan oo ay ugu daran tahay biyo la'aan waxaanay sheegeen in biyo la'aanta ay u dheertahay qaaliyowga biyaha lagaga iibinayo waa hadiiba ay helaane dadku xumaayo biyuhu meel fog bay uga yimaadeen ilaa 40 kilomitir baa looga soo dhaamiyaa biyaha waxaa booyadii mukhamaraysaa ilaa milyan 500 ilaa milyan 600 inta u dhaxaysa debis baa looga soo dhaamiyaa ilaa 50 kilomitir baa noo jirta waxa kale oo looga soo dhaamiyaa siig oo ilaa 40 kilomitir meelahaas shidaalkuna aad buu dadka ugu qaaliyo dadkii soo guuray wax walaalay wax laga nafjeclaysa ma jiraan dadku marba wada baqteeya ciddii danaynaysa magaalada way biyaladahay wax biyo oonu haysanaa ma jirto berka dadka waxa la yidhi Daba Qoryaale biyo haystaa dhulka kale biyaa la siiyey annaga wax biyaa u noo yimi ma jirto dul ballaadhana waanuhay magaalo fara badan baa u nahay deegaan fara badan baa u nahay wax laala iyo wixii ma garanaysaa deegaankaasi ugu biyalay wixii biye aanu haysan lahayn yaraana dhulka loo kala qaato waa barkada laga boobado dhulka naga sarbaalsi haddaanu isugu soo baxnay waxba lahaan waxa la waxaanu haysanaa ma jirto masaajidkaasi biyo kuma jiraan halku kuumbi oo biyo kuma jiraan barkadu waa la mid abaarta waxa la yiraahdo xooluhu ka joogsadaan xooluhu kaba joogsan biyo la'aan baa haysa waxa kaloo haysa wax laga iibsanaya ma jiraan dadku xoolahooda biyo siisan jireen bariga hore weligoodba xoolii marka laga iibso waayo biyana heli maayaan raashinna heli maayaan saaka biyo la'aan baa laga cabanaya beesha 520 riig bay Soomaaliland samaysay salaaxli faramtu duruqsi inta u dhaxaysa hal riig oo gaar u dirana nana nooga soo dhaamin ma jiro salaaxli ilaa duruqsi hal riig oo gaar xitaa u dirano dhow noo keeno biyo noo soo keena ma jiro waxaa la yaab leh anagu maxamed bartolona laga xukumo maxaa anaga biyo la'aanta nalagu eegaya riig la'aanta iyo barkad la'aanta ummadu way raaxaysatay way dharagtay Soomaaliland dadka u wada balbalaadhay anagu se weli waanu qoqoqbasanay dad dhuwan baa noo reerniyo masaakiino neefkoodi neefkiina waaba nalaga ibsan waay foosadu maanta waxay nagu maraysaa 70,000 oo laana bay nagu maraysaa foosadu xoolihiina waa kuwaaso 6 bilood roob ma heli dad iyo duunyo mid kastaba ha noqotee mid kastaaba raadu maanta ayuu ka baqayaa nafta farta ku haya 2 milyan iyo 2,300,000 bay diiday taa imanka nugu dhimisay 2,300,000 ii diiday oo tiri dabis baan kasoo dhaamnay markaa booyadihiisa xirmaguna waanu la'annayba ilaa shalayto ilaa xalayto booyadaan u daydaynay waabanu la'annay oo waanu ku la'annayba oo booyadaanu biyo ku soo qaadanno inagaaba diiday noola waqtigana baahida ugu weyn ee bulshadani qabaan ayaa ah in kaalmo biyood oo deg deg ah lala soo gaadho si looga baaqsado khasaare naf iyo maal isugu jira oo ka dhasha biyo la'aanta ka jirta deegaanadaasi wax la soo gaaray weli ilaa alaan imkana soo gaaray oo musaacadada biyaana weli ma hayno haddaan nahay tuulada Murac maanta bisha ay tahay 22 ka bishii labaad wixii ka horeeyay waxna dambeeyay mooyaane weli waxna soo gaaray ma hayno
انتفاع ضد انتفاع حولات منها بيها وايد الكو جانو وحلو وعبابل لكن وبيها ضدك معبي كرو خاشين لو ما كرسن كرو براغنا مليحين بركت بان بركت ان ومرت marka waan u baahni biye baad baa ilaahay baan u maryaynaa ilaahay aan dawladda iyo hay'adaha deeqda bixiyana dadkii de halkaas u marayaa inay u soo gurmadaan waa ka codsanayna koox ka tarar waalle waxaanu idin leenahay dadkiina islaamka ee waxna dhaama waxba naga la harina annaguna kaanu dhaano waxba kala maanaan harid kalana harimayno waa magaalo ballaaran wixii danaynaya dad iyo xoolo danaynaya daba goryaalaha la soo gaaraan biyo iyo waqooti bulshada deegaanadani ayaa sugaya dhibicda roobka si ay uga baaqsadaan dhibaato saameyn ku yeelata noloshooda iyo ta xoolaha ay dhaqanayaanba xamse xayid warka laanta afka Soomaaliga SBS TV